Somaliland ayaa sheegtay in ay la safartay wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka ee xidhiidhka diblomaasiyadeed u jaray dalka Qatar isla markaana waxay sheegeen in aanay cid aanan ogolaashay iyaga ka haysan aanay mari karin xuduudda Somaliland ee badda cirka iyo dhulkaba waxaa sidoo kale ay tacsi u direen dadkii ku dhintay weerarkii dhawaan Al-Shabaab ku qaaday ciidamada Puntland wariyaha VOA-da ee magaalada Hargeysa barqad Maxamuud Kaariye ayaa shirka jaraa'id ka qayb galay ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray kadib kulan aan caadi ahayn oo waqti dheer qaatay oo ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirada arrimaha dibadda dhigta Saacad Cali Shire warfaafinta Usmaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani iyo waxbarashada Cabdullaahi Ibraahim Habane waxaana sheegay in kulankaasi lagaga hadlay halka ay Somaliland ka taagan tahay xiisadda siyaasadeed ee dalalka Khaliijka iyo Carabta isla markaana kadib markii sida ay sheegeen la eegay xiriirka muddada dheer ee soo jiray وسيدي هذا الكوي يراهدين ايو دحية Somaliland امارات كعربتي سعودية اي قاتل قوانا كو ان جمهورية Somaliland سبو حدا وتاقير ايسو موقف كي عركتده اي كقاتين دلك السعودية اي اماراتكو خلاف السياسة ايو دحية ايو دلك قدر لبا ان لغا بلابو مانت اد ان او قولانشو كهيسان جمهورية Somaliland انا استعمالي كرين مرينا كرين هودا جمهورية Somaliland صدح جمهورية Somaliland وحي امدح بنانتح اركيدة قولكيدة يبديدة Soomaaliya kama taliso mana bixin karto ogolaansho cidi ku isticmaali karto dhulka iyo badda iyo cirka jamhuuriyadda Soomaaliland mar la weydiiyay waxay Soomaaliland dhaafsatay inay la safato dalalkan oo ay cadow siyaasadeed samaysato waxa wasiirka arrimaha dibadda dhigta Saacad Cali Shire ku jawaabay runtii uma aragno inaan godad galay waxaan baragnaa go'aankan isleenahay wuu saxsan yahay waanu ka tirtimayaa danaha Soomaaliland go'aanadan ayaa lagu sheegay in hawada Somaliland aan loo ogolaan doonin inay maraan cid aan ogolaansho ka haysan iyadoo intii xiisadda siyaasadeed u dhaxaysay dalalka Khaliijka la sheegay inay diyaaradda Qatar Airways ay mareen ahaan marto Somaliland maadaama aan loo ogolayn inay dul marto hawada Sacuudiga ee Imaaraadka ayaa maraa wasiirada weydiiyay awoodda sharci ay u leeyihiin inay diyaaradaha Qatar iyo kuwa la midka ah ay ka joojiyaan hawada maadaama maamulka hawada Somaliland ay gacanta ku hayso hay'adda ECAWA waxa wasiirka arrimaha dibadda ku jawaabay wartadeenku markan leeyahay cid aan aynan u ogolaan ma mari karto إن كانت كتالينا هودا يدولكا يبدى Somaliland وحكتاليس Somaliland إتكا صوب مرسانا وين رنتي أي أوغالاشو إن نجاش وار إنك أنت أكو هيا كاوبا كويسة يهودا Somaliland يهودا Somaliland لكن موقف كين يمشيدين موقف كين وحيه انت هاتي كدب ايا وزير كرفا فينت عثمان عبدالله سحرديد اسلوه دين تاسي وحاو كاكا جوابي او كوكابي جوابتي وزير كهوره عدو والبا يكستا يكاو وقعمتو كوهيسو وحاوي حديمك العيدكين وحكسو قاداه جمهورية Somaliland وحنو ديده وانا عدنا قراشانا كايسان وحنو ادوينها وشيدنا إذا يوكم سوديين دولة Somaliland انا بحين كارين سيدا يكوان دعوني اياه أنا عد فرصة خصين كرين إني هودا محن كره هذا جمهورية Somaliland أنا مرا كتليانو لنا Soomaaliya وقرخ جست كلام مران سيدو كلام ويديد أنت وجود شرطين خلاف تلالش شيء ود حيل لو وجود شيء Somaliland يدا يكون قدامين حالة أمني أو باهن إن لهم يلديو ويقدم بيسي ويركي الشباب يكون قادر إذا ماذا ما من قبلات كبتلان أي وزير قريمه دبدو وحومر كلكو جوابي أرين كمحيل هذا إن داعش يا الشباب يوركي ما أنت لو تكدعي deegaamo Puntland inuu markastaba waynu ka soo horjeednaa waana nushinta aynu ka xunnahay in dad shiciba la laayo waana ka soo xajina waana cambaareen xaq jirnimada iyo maxaan ilaahay iyo dilka loo geysto falka dilka loo geysto dadka shicibka meel doona baa joogan buu waana ka tacjeedeenna dadkii waxa sidoo kale xusud mudan in shirki golaha wasiirada Somaliland ay kan ka horeeyay lagaga hadlay arintan in badana lagu falanqeeyay hasaatay aan wax natiijo warbaahinta loo bandhigin horaayay xukuumadda wadamada Sacuudiga iyo xulfadii uu hogaaminayay ugu la safartay dagaalka ay kula jirto Xuutiyiinta ee ka dagaalama dalka Yemen taas oo waxa ay ku bedeleen Somaliland ay hore uga soo noqdeen dareemo kala duwan